dawladda ruushka ayaa gantaalo tiro badan ku weerartay gabi ahaanba dalka ukraine iyadoo la soo sheegayo gantaaladu inay ku habsadeen dhismo ku yaala magaalada lagu magacaabo sinibro oo bariga dalkaasi ukraine ku taala magaalooyinka uu ruushku gantaalada sida tooska hawla beegsaday waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ah ee kiyev magaalada kharkiv iyo sidoo kale magaalada koonfurta dhacday ee odessa dalka ukraine intiisa badan waxaa hareeyay mugdi kadib markii ay gantaalaha ruushku burburiyeen kaabayaasha korontada magaalooyinka marsii horreysay ingiriisku waxa ay sheegeen in tiro taangiyo ah oo nuuca jaanlaysar laba ah ay ukraine ay u dirayaan ra-iisul wasaaraha ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in taangiyada jaanlanjar ee uk ay sameyso in ukraine ay ku caawinayaan ruushku waxa uu sheegay hub dheeri ah oo ukraine la siiyo inay ka dhalanayso howlgal ballaaran oo ciidamada ruushku qaadaan iyo waxyeelo tiro badan oo dadka rayidka ah soo gaarta madaxweynaha ukraine volodimir zelenski waxa uu sheegay weerarada ruushka iyo waxyeelada soo gaarta dadka rayidka ah in lagu joojin karo oo keliya ah haddii ay ukraine waddamada reer galbeedka ahi ay ka hesho hubka lagaga maarmaanka ah ee ay u baahan tahay fariin muuqaal ah oo madaxweyne zelenski uu soo diray waxa uu ku sheegay in gantaalaha ay moskow soo riday soddon ka mid ah ay ciidamadiisu ku guulaysteen inay soo ridaan hubka ku kaydsan bakhaarada waddamada aan xulafada nahay ayay askarteenna si weyn u sugayaan ayuu yidhi zelenski kooxaha samatabixinta ayaa ka shaqaynaya baadigoobka dadka ku hoos jira burburka dhismaha burburay ee madaaficda ruushku ay ku habsadeen weerarka dhismaha ku yaala gobolka dnibro oo gantaalaha ruushku ay ku habsadeen ayaa waxa ukraine ay ku tilmaamtay mid baxalnimo ah oo ayna ku dhaawacmeen in ka badan 70 qof kuwaasi oo 14 ka mid ah yihiin caruur iyadoo weerarkan ay mas-uuliyiinta ukraine ay ku tilmaameen kii ugu xumaa ee muddo bilaha lagu qaaday dalkooda dad aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay inay u daawadaan ama inay u gurmadaan dadka dhibaatadu ay ku habsatay halka dadka qaarna ay ku biireen howlaha samatabixinta ilaa iyo haatan shaqaalaha gurmadku waxa ay soo badbaadiyeen 37 ka mid ah dadka dhaawacyada qaba 2 toddobaad ayaa laga joogaa markii mawjadihii ugu dambeeyey ee weerarada ruushku ku qaaday ukraine kuwaasi oo lala beegsaday kaabayaasha korontada si gaar ah magaalada caasimadda ah ee kiyev zelenski waxa uu sheegay in xarumaha kaabayaasha tamarta ay garaaceen sabtidii duqeymaha ruushka xaalad koronto la-aan ah ee ugu adag ayaana ka jirta magaalooyinka kiyev iyo kharkiv ayuu yidhi madaxweynuhu saraakiil dowladda ukraine ka tirsan oo ku sugan galbeedka dalka ukraine waxay sheegeen in weerarada ruushku uu ku beegsanayo xarumaha tamarta ukraine inay marnaba niyad jebineen ciidamada ukraine oo ay sii wadayaan dagaalka ruushka ay kaga xoreynayaan waxay ugu yeereen guud ahaan dalkooda weerarka gantaalaha ee ciidamada ruushka ay ku qaadeen ukraine ayaa u muuqda xeelad dagaal oo cusub weerarka uu ruushku qaaday ayaa waxaa la sheegayaa inay qayb ka ahaayeen diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga ah ee TU-160 oo 10 ka mid ah ayaa hawada galay kolkii weerarku bilaabanayay sidoo kale duqeymaha qaarkood waxaa laga soo tuuray maraakiib taalla badda madow oo ay ka mid yihiin 5 markab oo cusub oo ku soo biiray duqeymaha ayaa waxa uu ruushku u adeegsaday in ka badan 50 gantaal kuwaasi oo qaarkood ay ahaayeen cruise halka inta kalena ay ahaayeen gantaallo balaastig ah waxyaabaha la yaabka leh ee duqeyntan lagu arkay waxaa ka mid ah in mid ka mid ah gantaallada ku dhacay gobolka kharkiv ay ku doodeen baarayaal u dhashay dalka ukraine iyo kuwa reer galbeed ah in madax nukliyeer ah laga furay gantaalkaasi mar aan fogeyn oo haraadiga nukliyeerkii ku xirnaa laga dheehan karo maadaama ayay yidhaahdeen burbur xoogan uu gaarsiiyey dhismihii uu ku dhacay oo uu ka qaraxweynaaday kuwii kale waxa ay tilmaameen mas-uuliyiintu in dhacdadaasi ay ka dhigan tahay in ruushka suuragal ay tahay in mar kasta uu adeegsado hubka waxgumaada ee nukliyeerka madaxweyne putin kolkii uu bilaabanayey ama uu amrayay ciidamadiisa inay gudaha u galaan ukraine waxa uu ka digay in haddii dalalka reer galbeedka ahi ay ku lug yeeshaan colaadda intaasi ay ka dhalan karto in ruushku adeegsado awoodihiisa kuwaasi oo uu ka mid yahay gantaalaha nukliyeerka ee ruushku sida aadka ugu qalabaysan yahay ciidamada ruushka ayaa waxaa la filayaa sida khubaradu sheegayaan inay xoojiyaan weerarada kolka la gaaro bisha februari ukraine-na waa ay ka sii dartay xaaladaasi oo waxa ay tilmaantay inay ka baqanayso weerar hor leh oo lagaga soo qaado gudaha dalka belaruusiya ciidamo ruusha ayaa halkaasi lagu daabulay kuwaasi
oo dowladaha Belarusiya iyo Ruushka ku tilmaameen in ciidamada Ruushka halkaas la geeyo lagu biirinayo awoodda ciidamada dalka Belarusiya waxaana ay ugu magac dareen awood goboleedka wadajirka ah dowladtoosiyo ayaan halkaas inta dabaadiyaha uga soconaya labada ciidan ciidamada Ukraine si gaar ah sirdoonka dalkaas waxa ay tabaxeen in ay sare u kacayso suuragalnimada in Putin uu diyaarinayo weerar hor leh oo lagu soo qaado dalkaasi Ukraine iyaga oo la beegsan karo magaalooyinka waaweyn ee haatan nabad ah oo aan weerar dhulka ah uusan ku socon sida Kiev iyo magaalada Lviv ee ku taala galbeedka dalkaasi Ukraine ayna magaalada dhacdo xuduudda Poland meel u jirta 70 km ayna magaalada inta badan ay ku sugan yihiin diblomaasiyiinta reer galbeedka sidoo kale magaaladaasi waxa ku yaala kaydadka waaweyn ee hubka iyo sidoo kale marinada muhiimka ah ee loo marsiiyo saadka iyo saanada ciidamada dalka Ukraine Putin duqeyma ayuu ciidamadiisi ku amray inay ka fuliyaan magaaladaasi bilowgii colaadda hase ahaatee muddooyinkii dhexe iyo kuwii dambe waxa aad u yaraaday in la beegsado magaaladaasi inkastoo mararka qaarkood ciidamada Ruushku duqeymaha ballaaran ee Ukraine ay ku daraan magaalada Lviv haddana inta badan lama beegsado ciidamada Ukraine waxa toddobaadyadani ay heleen hub dheeri ah oo ay ka mid yihiin gaadiidka gaashaaman ee Bradley oo ay ka heleen Mareykanka sidoo kale taangiyo ayay toddobaadkan iyagoona ka helayaan ee Ingiriiska waxaase meesha laga saaray in weli aan la helin gantaalaha waa taangiyada uu leeyahay Jarmalka kuwaasi oo ah kuwo casri ah oo dalal badan ay doonayaan inay ku wareejiyaan Ukraine hase ahaatee la doonayo in Jarmalku u ogolaado maadaama Poland iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Sweden iyo Finland qaarkood ay ku yaboheen taangiyada hase ahaatee waxaa la sugayaa amarka dalka farsameeya taangiyadani waa dalka Jarmalka Jarmalka hogaamiyihiisu waxa uu sheegay in ogolaanshiyaha taangiyada Jarmalku ay ku xiran tahay hadba sida ay wada hadallada u dhexeeya dalalka reer galbeedka ahi ay u dhacaan waxa uu sheegay inay waajib tahay in wada hadal iyo wada tashi ay Jarmalku la yeesho Washington waxa uu tilmaamay in la doonayo in tallaabooyin wadajir ah ay qaadaan dhinacyada Faransiiska dhankiisa waxa uu tilmaamay inuu qaadayo tallaabo la mid ah tan ay qaaday London waxa Paris ay sheegtay inay doonayso in taangiyo ay ku wareejiso ciidamada dalka Ukraine si qayb ay uga noqdaan weerarada iyo weerar celisyada ciidamada Ukraine ay ku doonayaan inay kaga hortagaan Ruushka war ka soo baxay Kremlinka waxaa lagu tilmaamay in taangiyada Ingiriiska ee la soo gaarsiinayo dalkaasi Ukraine in ay u noqon doonaan bartilmaameed sharci ah ciidamada Ruushka waxaana Kremlinku ku goodiyay in lagu bi doono gantaaladaasi si la mid ah ayuu yiri sida kuwii ka horreeyay wuxuu ula jeedaa hubka reer galbeedku ay siinayaan Ukraine.